waxaa saaka oo khamiisa ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada istanbul sagaashan iyo afar qof oo soomaali ah waxay goordhoway si nabada ku gaadheen magaalada hargeysa waxay qeyb ka ahaayeen muwaadiniin soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa dalka turkiga waxaana xil weyn iska saaray sidii ay dalkooda hooyo ugu noqon lahaayeen mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga sidoo kale waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee safar kale oo maalmaha soo aadan haddii alla idmo ay muwaadiniin kale ku tegi doonaan magaalada muqdisho waxaa galabtii arbacada qayb ka mid a dadkan safrayay gaadiid basaso looga soo qaaday magaalada ankara ee caasimadda ah waxaa soo gelbiyey mas-uuliyiinta safaaradda oo hogaaminayay safiirka soomaaliya ee dalka turkiga jaamac cabdulaahi caydiid waxaa ugu dambeyntii dadkii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada istanbul ay isugu yimaadeen garoonka diyaaradaha oo si wada jira ay uga soo qaaday diyaaradda dala ireline oo ka mid ah diyaaradaha dadka soomaaliyeed uu soo shaqeeyey xilligii adka danjiraha soomaaliya ee dalka turkiga ayaa si dhow ula socday xaaladda muwaadiniintan intii ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee istanbul waxayna mas-uuliyiinta safaaraddu garab taagnaayeen muwaadiniintan safrayay ilaa ay diyaaradda uga hubsadeen denjira caydiid wuxuu sidoo kale si gaara ugu mahadceliyay alla ka sokow shirkadda daala ireline oo uu tilmaamay inay safarkan qayb ka mida u niyeysteen samafal qaar kamid a dadkii u safrayay magaalada hargeysa ayaa igula hadlay goobtii basaska looga soo qaadayay ee magaalada ankara iyo weliba gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada istanbul

halkaa waxaa ka dhacay waxyaabo wanaagsan oo aan la arki karin khaas ahaan waxaannu mahad gaar ahaaneed u jeedinaynaa ilaahay baanu mahadgaar ahaaneed u jeedinaynaa mahadda kalena waxaa weeye safaaradda soomaaliyeed ee ankaro joogta iyo shaqaalaheeda ayaannu mahadgaarahaaneed u jeedinaynaa khaas ahaan soomaalida keliya ma ahayna ajnabiga la shaqeeya safiirka oo si fiican iyo kulligoodba ay noo qaabileen

oo xoog noola shaqeeyay oo ilaa xilligaa nala ag taagan inuu safarkayaga si wanaagsan uga qaybgalo waxaanlena jaaakalla kheyr safiir aada iyo aad baad umahadsantaa safarkan ayaa soo maray marxalado kala duwan iyadoona dadka markii hore loo sameeyey diiwaangelin haddana loo sharaxay habraaca iyo shuruudaha laga rabo waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta safaaraddu ay u mahad celiyeen guddi ka koobnaa shan iyo toban oo ka tirsanaa dadka u safreyay hargeysa iyo muqdisho oo door fiican ka qaatay heergelinta safarkan iyagoo safaaradda dhinac walba ay ka wada shaqaynayeen haddii ay tahay xulashadaha diyaaradaha maamulka dhaqaalaha wacyigelinta dadka iyo talo kasta oo loo baahnaa heer walba oo ay shaqadani soo martay xogaakooaad ee safarada somalia ee dalka turkiga ibrahim cali abshir ayaa markii ay soo idlaatay shaqadii safarkan ku wajahan hargeysa igula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee istanbul bismiillahi raxmaani raxiim saacaddan hadda la joogo waxaa inoo hirgalay oo ilaahay inoo soo gabagabeeyey inaan ku guulaysano diristii diyaaraddii koowaad ee aadaysay hargeysa alxamdulilaah si fiican uu noogu soo dhammaatay howshii dadkii aan dirnay wa isugu jireen dad istanbul jooga iyo dad ankara jooga dadkii ankara jooga basas baa loo soo kireeyey basasaa ku soo qaadnay waxaana soo galbiyey aniga iyo safiirka baan keennay eeraboorka ilaa ay ka baxaayeen waan joognay ilaa ninkai ugu dambeeya uu ka galay maxaa la dhahaa egxitka loogu dhuftay baan la taagneen axmed cabdiqaadir ismaa'iil axmed arwiish magaalada istanbuul